مدن مدحوينة مدن يال إيه مروين أنيقو كوها الله يا مقعا قدقا كوميل قاركا هي دور الشوي كبنتلان وحاني دي كما هاد علينا يا كسوق يبقلكي نعاو حفلدان أن كودا فرينو برنامج كحزبية بدن إيه بنتلان تاس أو إله إذا كي كان دون تا إن مركي أوه رئيس إيه قبصونتو دور الشوق في عودها أو كقبصونتو بنتلان sida nabad socotaan kadib burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya iyo jahawareerkii qabsaday dadka Soomaaliyeed aasaaskii Puntland ee sanadkii 1998 wuxuu ahaa guul aad u weyn oo ay gaareen dadkii reer Puntland dadkii dadweynihii ku noolaa gobolladii wax wada dhistay taasoo keentay in dib loo soo celiyo nidaam dawladeed iyo adeeg ay bixiso hay'adaha dawladdu aasaasayaashii Puntland oo qaybtood caawa halkan ay nala fadhiyaan xafladda waxay dhidibada u taageen haykal dowladnimo oo ay ka mid tahay aasaaska hay-adaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka fulinta iyo garsoorka dhinaca kale waxay diyaariyeen axdigii lagu shaqayn lahaa kalana hagi lahaa laamaha dowladda axdigaas ku meel gaarka ahi wuxuu aasaas u ahaa dowladnimada maanta aynu haysano wuxuu sidoo kale aasaas u yahay dhammaan xeerarka iyo shuruucda aynu haysano oo ugu horreeyo dastuurku mudan madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin ahmiyadda ay leedahay in dadweynuhu ay doortaan madaxda mataleysa darteed waxaa axdigii ku meel gaarka ahaa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in Puntland muddo 3 sano gudaheed ah ay ugu gudubto hannaan u ogolaanaya in muwaadin kasta uu fursad u helo inuu doorto madaxda mataleysa waxay taasi muujinaysaa in aasaasayaashii Puntland ay aada ugu dadaaleen in Puntland ay u jeexaan tub dowladnimo oo fogaan arag ku dhisan 21 sano kadib inuu ma suurtagelin hirgelinta hannaankan salka ballaaran ee u ogolaanaya dadweynuhu inay soo doortaan madaxdooda iskudayo dhowr ah oo la sameeyey laguma guulaysan caqabadaha ugu waaweynaa ee iskudayadaasi fashiliyey waxaa ka mid ahaa 1 dhismaha guddiyada guddiga doorashada oo daahayay mar walba taas oo aysan isku miisaanayn howlaha la rabo inuu guddigu qabto iyo waqtiga markaasi uu haystay maamuladaas ay haysteen 2 maamulada qaybtood oo aan u dhammaystirin guddiga agabyadii iyo garabgalkii uu u baahnaa aada waxaa uga sheekeeyey gudoomiye hadda igu horreeyey oo halkan ka hadlayay 3 wacyiga dadweynaha oo aada u hooseeyey oo ay keenaysa iyadoo muddo 10 sano ka badan aysan dhicin doorasho toos ah 4 xeerarkii muhiimka u ahaan lahaa hirgelinta doorasho toos ah oo aan dhammaystirayn taasoo iyaduna keentay in daldaloolo dhinaca sharciga ah ay hareeyeen iskudayadaas 5 codbixiyayaasha oo aan la diiwaan gelin taasoo iyaduna dhaawac weyn ku ahayd hirgelinta hannaan doorasho oo hufan 6 degmooyinka oo in badan oo ka mida aysan kala xadaysnayn taasoo iyaduna caqabad weyn ku noqotay qabashada doorashada dowladaha hoose mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin maanta qaybo badan oo caqabadahaas ka mida waa laga gudbay guddiga oo anagu aan ka mid ahay gudoomiyahana u ahay waxaa la magacaabay xilli hore waxaanuna haysanaa waqti nagu filan oo aan si habsami leh u hirgelin aan ku hirgelin karno hannaankan dowladdu waxay dhinaca kale 800 oo jeer in ka badan kordhisay miisaaniyadii guddiga taas oo wax badan ka bedeli doonta ku tiirsanaantii xaddaafka ahayd ee deeqaha dibadda waxaan dhinaca kale dhammaystiri doonaa dhammaan sharciyada dhiman ee muhiimka u ah hannaankan waxaan dowladda kala shaqayn doonaa kala xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah waxaan diiwaangelin u samayn doonaa codbixiyayaasha waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran waxaan howlgelin doonaa xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka xilli dhow waxaas oo dhan waxay aasaas u noqon doonaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo qabsoonta xilliga loo asteeyey ilaahay idankiisa mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin muddadii yareed aan xafiiska joognay waxaan aada u baarnay casharada laga baran karay iskudayadii hore annagoo dhinaca kale oo daras ku samaynay caqabadaha imaan kara mustaqbalka taasi waxay noo sahashay in aan diyaarino qorshe dheeli tiran oo ku yimid latashi bulsho iyo hab cilmiyeysan
مددها سيروح عن كل ملقا عدنى قيبها كلا دوان برشادة انتي مركز عنك غاري كرني سيدا ورادة برشادة رايد كاه جامعاتها اي حرمها علم بارسيادة حيادها ورباهينتا علمادة ورادة هوينكا سياسيينتا يلا عمها دولدا دودو ايو باريتانا بير كدب وحان كوكو ليسينا انا رميستيرنا قرشيه وكوشا قين لها قدقان كاس او سيدا اد حدا اراكتين اي كو عديهين هولها او قدو قبانيو xilliyada howl walba qabanayo iyo jadwalka doorashada si loo gaaro qabasho doorasho xor iyo xalaal ah qorshahani wuxuu noqonayaa mid ka hagaya howlaha gudiga uu qabanayo waxaan bandhigan iyo qaybintan ugu sameeynay in hanaankani noqdo mid hufan oo daahfuran si qof walba uu ogaado waxa aan qabanayno sida aan u qabanayno iyo xilliga aan qabanayno wuxuu kale oo sahlayaa in barri nala kula xisaabtamo waxa aanu maanta soo bandhignay mudane madaxweyne mudaneyaali marwooyin waxaan kalsooni badan ku qabnaa in muddada kooban ee aan u astaynay hirgelinta hanaankan iyo qabasho doorasho toos ah oo dadweynuhu ku soo dooranayaan golayaasha deegaanka ay bilow wanaagsan u noqonayso in puntland si dhab ah ay ugu guurto hanaan ay muddo dheer dadweynuhu u hanweynaayeen hanaan ay aasaasayaashii puntland u asteeyeen in 3 sano ee u horreysay uu hirgalo aan se suutagelin hanaan qof kasta oo reer puntland ah u suuragelinaya inuu isagu ka go'aan gaaro cidda mataleysa hanaan sare u qaadaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka hanaan u suuragelinaya in dad badan oo uu dabray xayndaabka qabiilku helaan fursad ay ugu adeegaan dadkooda mudane madaxweyne mudaneyaaliye marwooyin guddiga ku meelgaarka doorashooyinka ayaan afkooda ku hadlayo waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaal dheeri ah la imaan doono sidii aan u hirgelin lahayn hanaankan muddada dheer soo dhutinayay annaga oo la kaashanayna alla ka sokow qeybaha kala duwan ee bulshada laamaha dowladda iyo saaxiibada puntland ee taageerada farsamo iyo mid dhaqaaleba la gabartaagan waxaan ku kalsoonnahay alla idankiis in markaan ay tahay markii uu hirgeli lahaa hanaankani dadkuna ay si toosa usoo dooran lahaayeen mas-uuliyiinta mataleysa laga bilaabo berri oo ah 15-ka December waxaa si rasmi ah guddigu u furay diiwaangelinta ururada siyaasadda oo socon doona muddo 3 bilood ah dhammaan habraacyada shuruudaha iyo dokumentiyada muhiimka u ah isdiiwaangelintaasi waxay diyaar ku yihiin xarumaha dhexe TPEG ee guddiga iyadoo maalmaha soo socdana la soo gelin doono websiteka guddiga ilaahay idankiis waxaan ugu bishaaraynayaa kana codsanayaa dhammaan daneeyayaasha hanaankan iyo guud ahaan dadweynaha inay u diyaar garoobaan garab istaagaan qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta dhammaan dowladaha hoose ee puntland bisha oktoobar 2021 ilaahay idankiis gabagabadii waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay diyaarinta iyo qabashada xafladan aan ku soo bandhigayno qorshaha iyo jadwalka doorashada oo la-aantood aysan noo suurta gasheen waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddiyadii naga horreeyey ee TPEG 1 iyo TPEG 2 oo iyagoo aan dadaal yaraysan aanuna ka dhaxalnay waxyaalo badan oo hadda aasaas u ah shaqooyinka aan qabanayno ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa laamaha kala duwan ee dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayo oo ilaa hadda u dhammaystiray guddiga agabkii dhaqaalihii iyo garab istaag intaba aan waxba ka hadlan annaga oo rajaynayna in garabgalkaasi uu sii socon doono waxaan kusoo gabagabaynayaa halbiga hanaanka xisbiyadan badan oo ah codkaagu waa xaqaaga iyo mustaqbalkaaga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu